السلام عليكم وايدن سلام دمانتين مانتو حايدين فسيرا فيلم لغو مقعاو The Legend of Tim Taylor 2017 كيو صوب بحي هادابا فيلم كو حكو بلاوانا عيال أردية تيم تايلر مركا وحاوا أطورا فيلم كا انت بادان وقسلا يا ننكا نوحولي سبر كقسل كداف ساسي تاي ويلكان ليرادة تيم قسل كمو دينين أو شاربا معالن كو كقسلاي وحونا سببي أردية دمان إني وادا قسلان سبر كين وكحو ماذي ويلكان ليرادة تيم هويدي ساسجو ياري دمتي مركا أبيس ولنو ليهاي أبيس نحو كشاقيا ورشد بيرها أو قدارت سو سارتو انت بادن مركا وحو وقت لقاتا جبر يريسا جبردان نوحا لغو مجعابا إيدا هويدي نوحي قدا كيجا إبحيالا نوعاسا انت بادن شلامي ودا آدان وقتي ودا قاتان جبردان ير أهد بو اجعالي هاي ويلكان ليرادة تيم ساحيبتي سيدا وحي كتر ويلغان نولشا ده فرحات كو قادو مرو جودان اسكدا haddaba waxa dhacday wiilki tiim ahaa ee abis inay soo raacaan inta badan marka faqeereen waa laakiin waxay ka qayb galaan tartamada fardaha waxayna dhigteen sharad sidoo kale nasiib xumo ah laga guuleystay weena iska soo baxeen markii dambe hotel weyn ee meshku arkeen tiim abis wuxuu yiri hotelkan aniga ka shaqeyn jiray markaasna lacag fara badan ah haystay hadda laakiin wax lacag gacan kuma hayo هال مالين تيم أبيس حافدو حوكينا يا جبر كالو قبي سلمركا ويل إرادة إدوين ودا شي ويل كان ودبي عاد حون يهي سيدو كالو كوكوس لا ويل كي سيهوري مركا تيم انت بادن ألابتي سوكا هلين جرى ويل كان إدوين ودبي عاد حون يهي مركا تيم حوكو يرعونو جادة ألابتي دانو يجهلي هو يديس نوي الدفاعي سي مركا سي كوتر إسكدا ويل كوكا يريهي saaxiibtiis ida waxay tiri maxaa wajirkaaga dhaca markaasuu yiri meel baan ku dhufsaday labadoodii way soo raaceen tiim ida kadib shaleemi imaadeen qosol uu bilaabo wiilkan qof walbana uu soo fiiriyey oo shaleemada joogay ayagiina qosolay bilaabeen maalinta xigtay tiim aabbeys waxay soo aadeen meesha fardaha lagu daawado sharadee dhigteen sharadkiina way raayeen marka aabbeys wuxuu ku yiri intuu sii socdeen inuu garab ku dhufto war hortaada ma fiiri sida waxay ookiyaala madow maalintaas aad bay u faraxsanaayeen sababtoo ah lacag badan ay heleen haddaba qaybta xigta filinka dhowr iyo toban sano kadib waxaa arkeenaa tiim aabbeys oo dhintay oo micnaha laga soo qayb galay tacsidiisa sidoo kale naagtuu qabay oo hindhan kama muuqan tiimna maroor dilaac ma dhahdaa wiilkan yar uu soo orday sababtoo ah wuxuu arkay aabbeys in la daneeneen marka maal maalimaha ka mid a isagoo iska wareeganayo shilin u helay shilinkanna qaali waaye kadib ninkiiaa arkay ninkan waa kii aabbihiis garab ku dhufanaya markaasuu ku yiri aniga aabbaha saxiiba ahayn midda kale waxaa rabaa inaa sharadka u dhigatid faras la yidhaahdo west win kaas mar walba wuu raayaa waana dooqayga isla markaa sharadkii uu dhigtay wiilka lacag fara badan uu raayay haddaba ninkii wuxuu ku yiri lacagtan waxaa rabtay ku iibso saasii tahay wuxuu la kulmayaa nin oo mucjisooyinkii waxaa sameeyo aabbihiisna uu soo xasuustay waa aabbihiis aada u jeclaa kadib majiga lagu sameeyey lacag feega la soo sii wiilka baaroonuu la kulmay ninkii aabbihiis yaqaanay wuxuu ku yiri lacagtan ma ujeedaa waraaqada lagu soo siiyey marka waxaa lagu yiri haddaa lacag fara badan u baahan tahay beri sagaal saac iyo imoo ma fahmaysaa shilinkaana qaado maalintii xigtay asagoo sii bixi rabo naagtu aabbihiis qabaa waxay ku tiri keeg noo keen maamadii meesha keega ka shaqaynaysa waxay tiri deen fara badanaa linku leeyahay dhib malaa deenta aniga dhiibaayo marka maamadan waxay dhashay iidha gabadha saaxiibtiis hooyadeed waaye uu soo fariistay wiilkan hurdaa qabatay macnaha ninkii uu sugaayey hurdaa la tagtay cabaar kadib laba waayeelaa meesha soo fariistay asagana wuu jiifay nasiib xumo wiilkan tiim la yiraahdo shilinkiia laga xaday oo labadii waayeela ka xaday markaasa waxaa lagu yiri waraaqadan qandaraaska saxiix kadib wax walba oo ku guulaysanaysa aniga ballankaa qaaday saas miya okay diyaar waaye magaciisu ku qoray kadib wuxuu yiri aada u faraxsanahay maanta ninkan wuxuu ku yiri waan kuu soo laabanaa wax yar ii dulqaado ilaan ninkan waxaa u shaqeeyo labadii waayeel oo wiilka shilinka ka xadeen kadib waxaa laga bedelayaa midabkoodii waxaa laga dhigayaa jir marka wuxuu ku leeyahay waa inaa il gaaraa ku fiirsaan wiilkaas tiib la yiraahdo
deynti uu bixinayo oo keega lacag fara badan uu ku guuleystay saaxiibtiis Ida. Shaleemadu ku balamiyey filinay fiirsanayeen dadkii dhan way qoslayeen, laakiin wiilkan farxad kama muuqato. Gabadha waxay ku tiri, maxaa ku helanay oo sida hore ma tiide? Saaxiibtiis waxay bilowday inay soo orodo, kadib waxay imaaday xaafadda hooyadeed, waxayna ku tiri wiilka Tim la yiraahdo lacag fara badan uu soo helay maanta hooyo. Kadib waxaa maqashay maamo waayeel oo meesha ka cabeysay, magaaladii oo dhan ay ku faaftay xantaas. Macnaha wiilka waxaa la yiri lacag uu ka soo xaday nin senata ahaa oo meeshan u weynaa. Magaaladii oo dhan ay qabsatay arrintii, qof walba uu ogaaday. Kadib wiilka Tim la yiraahdo xaafadda markuu imaaday, hooyadiis waxay ku tiri, waraa lacag fara badan aan soo xadda miya? Waraa keen lacagtu, ku yiri cunugan yarna. Kadib waxaa imaaday gabadhii oo meesha keega ku iibinaysay, waxay tiri wiilkan lacagta muu soo xadin? Asagana wuxuu isdhahay, gabadhaana sheegta miya arrintaas? Wuxuu yiri, aniga waxaan ku guuleystay tartanka fardaha. Mar walba wuxuu la ciyaari jiray carruurta, sharaduu la dhigan jiray, laakiin ciyaalka way diidi jireen inuu la ciyaaro sababtoo ah wuu ka guuleysan jiray inta badan. Maalinta xigtay, hooyadiis ma ahane naagtu aabbihiis qabay, waxay u soo waday meesha tartanka fardaha. Kadib waxay tiri, waa inaad guuleysanaa, lacag fara badanaa dhiganaynaan, fahmaysaa horyaaye? Wuxuu yiri, xalaali aan dooranaya aniga, laakiin nasiib darro xalaali qaybta afaraad uu galay. Wixii oo lacagii haysteen ay dhigteen way qasaar, waraa waa qasaaris wiilyo, maxaa sidaa u samaysay? Kadib ninkan wuxuu yiri, saddexdii kale way guul dareysteen, xalaaliyaa raayay lacagta inta ugu badan, faraska xalaaliyaa qaadan. Oo waa rayna wiilkayga, waa mahadsan tahay. Wixii oo lacagii arursatay Jimina shilin lacaga maysiin. Jimmy wuxuu soo aadaa meel hoteela nin la yiraahdo Krishmiri is arkayaan. Ninkan marka waa ninkii ka caawiyey fardahaas inay raayaan, sidoo kale tikidyada fardaha asagaa jaro. Wuxuu ku yiri, nio caadi ma tiid, adiga xalaal markaad dooranaysa waa ogaa inaad raynaysid. Markaasuu yiri, aniga ma rabi xaafadda inaan ku noqday, hoteelkan qayb iga sii. Markaasuu yiri, maya maya, hooyada u laabo. Hooyadeena ma ahuu yiri, aabbey unbaa qabo. Okay, diyaar waaye. Kadib waxa u imaanayso gabadha meeshan manajarka ah, Ivona la yiraahdaa. Waxay tiri, aniga waxaa u baahanahay wiil oo dhinaca wiishka u qaabilsan. Wiilkana wuxuu leeyahay, anigaa shaqadaa diyaar u ah. Habeenkii marka meeshaas u seexanaya, filinku wuxuu ku dhammaanaa ninkii baaran ahaa oo labadii waayeel ka dhigaayo laba jiir, sidoo kale way qiyaaneen. Haddaba Jimmy wuu la yaaban, waxay leeyihiin waan ku caawinaynaa. Wiilkana farxaddiisa u soo laabatay. Filinkana meeshaasuu ku dhammaanayaa. Asxaabey laga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Filimo badanaan soo wadaa, laygan ugu dhiirigeliya, laag fara badan noo saara. Aada u mahadsantiin.